warbaahintu inta badan waxay ka shaqeysaa saddex wax ugu waaweyn oo dadka inay wacyi inay dad fasiiso oo what to inform to educate and to entertain dadka inay wargelin siiso oo magaca dadku day wacyi waxa jira looga waramo waxa dhacay loo sheego xaaladaha jira laga waramo marka dadku day inay heleen in xuquuq helaan aan takaran waa maxay dadka wax la baro waa meel dadku wax ka bartaan takaran waa maxay dadka la bedelay aad baan kuu salaamay abshkuur heerse ka qaada soo dhow weydiin baan qabaa warcelin weydiinteedu waxay daarantahay saxaafadda qolihiina saxaafaddu berigo hore dee ummadda o dhan wuu idin ku tiirsanaydo warkiinay ku kalsoonaydo dhegaysanaysa laakiin imika waxbaa qaldan waxa weeyaan saxaafaddii warkeeda soo kala shiilaysa ee soo kala saafaysa ee dabeeta ummadda usoo bandhigaysay war la hubo iyo saxaafadii iyo yaana saxaafada odhanne berihii bulshada ee qofku dee wuxuu doona ku hadli karay waxbad moodaa inay isku qasmeen oo aan la kala saari karin markaa saxaafadii maxaa ka qaldan iyo suxufiyiintii waa weydiin aad iyo aad culus aad iyo aad baad u mahadsan tahay nin garaada waxa laga hayay gala dagaalka garaad chama wasalaam iyo garaadka waxay waa halays caan baxday wey soconaysa halaystaas gala wax badan baa dhacday gala wareerka oo gala xanta oo gala beenta oo gala been abuurka oo gala jaha wareerka oo gala jantaa roganta galada wadun waa gala ma joogsanayso marka warbaahintii waxaa ku dhacday gala waxaasoo dhan wax badan baa isu furma hadday dadku berigi hore ku tiirsanaayeen warbaahin keliya imika qofku isaga imika saa imika adaaba moobal kana aad seetaa imika kugu ah wax saacad aad doonta wax doonta iska duubaysaad baahinaysa inaad facebook leedahay inaad leedahay youtube imaad u baahanta keliya ama tiktok aad leedahay oreedi waxaag way baxeen adduunku dhan baad gaarsiisay marka halka berigoo intaas sharjaraad baan qabanaya tv-yada kaalaya marka saamaynta baraha bulshadu ayaa runtii keenay in warbaahintu waddaday ku socotay ay ka leexato dad badan oo mihnada warbaahinta ku shaqaynayay ayaa markii dambe facebookyada page yeesay youtube yeeshay marka waxay keentay marka inuu tartan dhaco marka tartan markuu jiro waxaa yaraanaya tayada tayada waxaan ujeedaa mar walba taya way jirsaya dadka mota dad oon wax tayadaa sameeya hase yeeshee waxaan ka wadaa wixii waqti la siinayay ee la baarayay la dabagelayay waxaa sii badanaysa in kolba inta la heli la baahiyo oo ila qof kale mota adii kale kaaga horeynaya haddaad heshay baahin inta awalna xoog baad uruurinaysa dhinac baa kaa dhiman baa dheelitirka ilaali warbaahintu inta badan waxay ka shaqeysaa saddex wax ugu waaweyn oo dadka inay wacyi inay dad fasiiso oo what to inform to educate and to entertain dadka inay wargelin siiso oo magaca dadku dee wacyi waxaa jira looga waramo waxa dhacay loo sheego xaaladaha jira laga waramo marka dadku dee inay heleen in xuquuq helaan takaran waa maxay dadka wax la baro waa meel dadku wax ka bartaan takaran waa maxay dadka la bedelay marka intana nolosha u baahan marka warbaahintu iyadoo hadda intii ay ka shaqeyso oo runtii aymika ay sii jiraan dee xarumo ilaa hadda iyaguna si fiican u shaqeeya oo dhisan hase yeeshee waxaad bulshada ku dhacay ayaa nagu dhacay marka waxba yaana waxba dadkaas ka dul qaataan imika gadaasheedna waxa ka muuqda waa heer sare media waa aniga lafteeduna intaa yar baan sameeyey marka nicmay faa'iido ka tahay qofku qofkiibaa waxa sahlanaatay wuxuu leeyahay inuu samaysto wuxuu leeyahay oo tacab gashanayo oo dhexalkeeda iyo dheefteeda iyo dhexalkeeda iyo wax kastaba dee uu leeyahay inuu isagu samaysto marka waxa weeyaan inkastoo dee tacab badan aniga lafti aan waqti badan aana siin hase yeeshee dee waa hal abuur jira weeye iyo insha allahu tacala horumar samaynaya marka bulshada waxaan leenahay wax badan baa inaga qaldamay keligeen maaha wadada saxda marka loo noqonayo waa in cid kasta ay saxdo
والبانين تا الوحويان بلشدو سامين وين بكلها تطبو حيادو طنعين ايان ووحي وحك الصوحة ماسا بكو جرتو حسيش غادي هورمار لغا الشيكي وناغي وعدي وحقبو لكن قلد ايدا كشيكيني ووضعين كحالتو قلد انك قلد اي باشكو بديس قلد او بضانتا انك هذه هي قلد ما تصنت هذه قلد مضان ويدين تسودية قيمة بالسلام عليكم وبركاته عليكم السلام